muddooyinkii ugu dambeeyay waxa maalinba maalinta ka dambeysay kor u kacay sixir bararka baasan ee ka jira gudaha dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Shacabka kala duwan iyo bulshada qaybaha kala duwan waxay cabasho weyn ka qabaan sixir bararkaasi. Dhawaanay hay'ad ka dimirki madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo masuuliyiin cusub u magacaabay Banka Dhexe ee Soomaaliland, qaar ka mid ah dadweynaha kala duwan ee ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Tugdheer iyo sidoo kale dhalinyarada aqoonyahanka ee ka qalin jabisay kulliyadda dhaqaalaha ayaa mar uu telefishinka Star maanta wax ka weydiiyey sixir bararka dalka ka jira. Waxay si aad ugu hadleen sixir bararkaasi dalka hafeeyey, waxaana sidoo kale mas-uuliyiinta banka cusub ee Soomaaliland ay u direen fariimo. Waxaan ognahay in iminka banka cusub loo magacaabay madax cusub, marka talooyinka aynu soo jeedayna madaxda cusub ee banka waa in ay sii qoladii hore qarda jeexin ay xaqiiqada ku saleeyaan. Iminka banku wuxuu soo diraa subaxii milyan 20, suuqana sarif wuxuu marayaa milyan 6. Marka waxa weeye waxa jira mooganaan aan banku ka warhaynin sixir bararka iyo halka uu maray. Talaabooyinkii guddidii sixir bararka ay qaadeen waa aragteeno waxba kamay tarin sixir bararkii. Iminkana tallaabo kale ayay dowladdu soo rogtay oo ah inay maciishadii saamayso. Berigi hore sarifka quluu ahaa iminka waa tii cashuuriin la dalacay 40%, boqolkii 40%-kaasi wuxuu dul saaran yahay maciishadii. Laba saameynood bay keenaysaa. Markii hore dadka shilinka qaata ama mushaahadka shilinka ku shaqeeya ayuunba dhibaatadan ay saameynaysa. Iminkana dadkii waa laga wada simayo 40%-kan la kordhiyey, wuxuu saameyn buuxda ku leeyahay bulshadii oo dhan, oo maciishadii uu saaran yahay, gawaadhidii uu saaran yahay, dharkii uu saaran yahay, wax kasta uu saaran yahay. Xalka waxa weeye dowladdu waxay iska indha tirtay dhibaatadii qaadka, waxay iska indha tirtay arigii oo suuqyadiisa xirmeen, waxay iska indha tirtay lacagtii iyadoo ay soo daabacaysay oo ah saameynta ugu badanba. Dowladdu waxay weerartay shirkadii wax soo saarka. Iminkana waa aragtaano, dee waa aragtaano talaabadaasi may noqon mid suuragala, mid sicir bararka wax ka beddeshay may noqon. Iminka xalku waxa weeye in arigana wax soo saarkeena la xoojiyo, arigana suuq loo raadiyo. Waad ogtiino banka dhexe, bankiga dhexe message baa la soo diraa, waxa la dhahaa saaka sarifku inta sumaraya, haddana inta la soo diro iyo inta suuqa laga sarifaya isma laha farqi weyn baa u dhexeeya, ugu yaraa 4,000 baa u dhexeeya. Taas horta waa taa talaabadanka hadlaya waxa weeye aad baan u soo dhoweynayaa guddoomiyaha cusub bankiga dhexe. Waxaan insha allah waxaan ka rajaynayaa inuu wax badan qabto, isbeddel wanaagsan inuu muujiyo. Waxaynu ognahay in la bedelay mas-uuliyiintii bankiga dhexe jamhuuriyadda Soomaaliland saas la mid ah. Maalintii ilahay soo gadoobay bankiga dhexe Soomaaliland wuxuu kuu soo dirayaa sarif hore inta laba dhaafi karo, wuxuu kuu soo dirayaa gacanta hore marka doolarka sarifaynayso 200, wuxuu kuu soo halkii doolar wuxuu kuu soo dirayaa 10,200 shilin, gacanta dambe wuxuu kuu soo dirayaa 10,300 inta laba dhaafi karo ayuu kuu oranayaa. Saas la mid ah waxa la sameeyay sarifleyaashan waxay samaysteen nin waliba wax la wuxuu doonayo ka dhigta. Qaar ayaa ku sarifaya halkii boqolkii doolar milyan iyo 30, qaar milyan iyo 40, qaar milyan iyo 50, qaarna waxay gaarsiin milyan iyo 60. Marka wax la baahan yahay waxay wada socdaan. Marka hore bankiga dhexe waxa loo baahan yahay marka hore isagu mas-uuliyadda gacanta ku dhigo. Marka waxaan soo jeedinayaa mas-uuliyiinta bankiga dhexe saaka la magacaabay inay balqoradooda ku shaqeeyaan oo ay dadkii waxaan aqoonta lahaa kala kaashadaan oo aanay maskaxdooda ka keenin wax daay kolba daay iyagu daay iska mala awaaleen. Banka dhexe maalin walba message buu noo soo diraa. Message-ku wuxuu leeyahay sarifka intaasu maraya, haddana sarifka intii ma joogo suuqa waxaa lagaaga sarifayaa. Intuu sheego wuxuu dheer yahay hadduu ugu yaraado wuxuu dheer yahay 5,300 leena isma laha. Waxaanu leenahay banka dhexe sarifkii haddana haysan, laakiin bankii dhexe isagoo sarif sicirkiina haysan inuu u gooyo sariflayaasha ayuu haddana message-ka soo diraya. Waxaanu leenahay dee message-yadoon naga buuxinin, in bogoskii baa naga buuxsamay. Marka waxaanu leenahay qoladii hore way ku fashilantay banka dhexe iyo wax ka qabashada sarifka lacagaha iyo sicir bararka arrimihiisa. Waxaanu leenahay qoladan cusub waa inay ku dadaashaan inay iswaafajisaan rate-kan lagu sarifayo lacagta iyo waxa soo saartaan inay soo faan. Waxa kaliya aad moodaa iminka inay wada socdaan bankiga dhexe iyo Telesom waxay soo diraan, laakiin suuqa marka sarifluhu wuxuu kugu sarifay wax ka duwan wixii kale. Sicir bararkuna iminka wuu sii laba kacleeyey, waxay noqotay wax aan stable ahayn oo qof waliba wuxuu doono uu ku sarifayo halka dollar, qof waliba wuxuu doono uu ku iibinayo dollarka suuqa. Marka waxaan farayaa madaxda kala duwan ee banka, dadkiina waxaan u soo dirayaa message-kiina saacad walba soo gelaya iyo waxa uu suuqa ka marayo halka dollar. Wax isla maaha, xukuumadda Soomaalilandna way ku fashilantay, waana ku fashilantay inay xakamayso sicir bararka aafeeyey bulshada Soomaaliland iyo siyaasad xumada xukuumadda cusub. Labadii xukuumadood ee kulmiye kala dambeeyayba way ku fashilmeen inay xakameeyaan sixir bararka. Isku soo wada xoriyo shacabka kala duwan ee ku nool Soomaaliland ayaa waxay dhowrayaan talaabada ay mas-uuliyiinta cusub ee banka Soomaaliland ay ka qaadaan sixir bararka dalka aafeeyey iyo sidoo kale jaangooynta sarifka dollarka iyo shilinka Soomaaliland. Khalid Bakayle, Fogaanaraga, Xorta Star TV, Burco.